السلام عليكم. انا قلقت على نفسي، كنت كتير نبدو اصلاف كل شيء مدوان المقعدون او هذا الوضع لما تيريان بو نغضي مدخير قوضا اياد دبدا كوضا مد حسب قال لغي ابا انو ادورتي اي مدي دنادا قال ايا لغي ابا انو قتلو مدي واح لغي ابا انو كتم قضي لباتو شرعيات ودك كتلتا مكادو انتا كيباتي والله رمتي هدان كوشيغو انيقو هرتا اميهينين دا قال دونو اه اما اسوسو شرحينو دا قال كهلو mana filayo de meel dhaqaale laga helo inay tahay laakiin aniga ta igu kalifsay ama aan ku leeyahay waan u gali karaa kullay waxyaabaha aan ka damqaday waxa kamida aniga oo u arka in aan ka qayb galo ama aan ka mid noqdo ama aan ahaado dadka dalkeena waad ogtahay oo wadan urdina oo muddo dhaweyd cusmay ka waxyaabaha aniga aad ii dibay waxa kamida in aan ka mid noqdo dadka u halgama ama ilaaliya ama aad ugu dooda weliba siibood bahda isboortiga ee dhalinyarada inuu noqdo iyo in aan u galo in sidii aan ugu hawlgali lahaa in shuruucda dalku uu leeyahay sidooda loogu dhaqmo oo la ilaaliyo intaas ayaan aniga kolley labada arrimood ayaa iigu waaweyn awlaan galay wahaad maxaad markaa aad leedahay ama aad is leedahay waad soo kordhin kartaa oo dhibaatooyinka aad sheegaysaad leedahay dartood baan u galay inaad wax ka qaban karta muqulabka adigiyo intaas kuarsinatee wallaahi de horta waan isleeyahay waxaan meesha u gelayaa aan u tahayba waa taas baan kuuri qof kuna haddaan waxa uu meesha u gelayaba aaminsanayn dee waxbaba marka hore kama qaban karo anigu kolley waxaan filayaa in intii karaankayga aan ka qaban karo in shuruucda dalkana sidooda loo ilaaliyo oo aan u doodo oo aan ka hawlgalo iyo in ay horumarka isboortiga dalka iyo dhallinyarada igu weyn oo ah ta aimkayga koowaada in aan noqdo qof u halgama oo ilaaliya oo ka qayb gala sidii dhallinyarada dalku ay horumar u samayn lahayd isboortigu uu hore ugu mari lahaa shaqala-aanta dalka ka jirta wax loogu abuuri lahaa kolley qof kuwaa u dooda oo ka turjuma oo xataa dee dadka aniga i taageertan ama degaanka la iga soo doorto ama bulshada i taageerta dareenka ay qabaan ama fikirka ay qabaan ama waxa ay aaminsan yihiin qof gaarsiiya ilaa halka aan noqdo oo iyaga ka turjumay inay noqdaan kolley anigu in cabdilahi waxaad noo sheegtay intii hore inaad shaqaala dowladeed ahayd sida wasaaradda arrimaha gudaha mar dhexga ciyaaraha aad kasoo shaqaynaysay inkan dambena aad ugura wadanaya aad lahayd oad ku shaqaynaysay marka haddaan waxaa doonaysa halkan in aad siyaasi noqoto oo jaranjarada siyaasadda aad halkan ka fusho wallaahi maxamed ow horta haddaan kuu sheego qof siyaasadda jecel mayhi aad uma jecli waxaana igu kalifay oo keliya baan ku wuri inaan ka fuulo maahe aniga oo ka waayay cid xataa haddaad maanta tidhaahdo aan idhaahdo wallaahi qofkaasaad ula tegaysaa hawsha ama qofkaasa kaaga horeeya waayo golahan hore u jiray ee muxuan ku dhahdaa baarlamanka kuma arag ama qof dhallinyara ama intii uu jiray qof weli ka hadlaya horumarinta isboortiga ama dhallinyarada ama dareenka dadka ay qabaan marka kolley aniga ta iigu weyn ee muhiimadeedu tahay ee igelisay waxa weeyaan waa taas ee maaha mid aan siyaasad damac weyn oo xooga kuleeyahay maaha wahaad marka taa lafteeda aad sheegtay inay sababta kuu kalliftayba ay fure u tahay balbaahida maba kala daadsanaanta dhinaca isboortiga wax manooga sheegi kartaa waqtigan wallaahi dee waan kaaga sheegi karaayo dee dalka weynagan ku jirno intaabaan joogno afweyne intuu kaga tagay garoon baa weli ku taalla hargeysa weli garoon lagu kordhiyey ama meel kaleoo lagu kordhiyey ma jirto dhallinyaradu waad aragtayoo dee waxay ku dhex ciyaaraan suuqyada dhexdooda dee markaa waxaa keliyahoo jiraaba waxaan kuleeyaba ma wax wuu jiraa days oo wuu dhismay oo wax wuu jiraan oo horumar wuu jiraa laakiin dee cid u doodaysa ama cid ka hadlaysa kolley dee anigoo kaashanaya oo baarlamanka ku jira xataa wasaaradda qaabilsan lafteeda dhallinyarada lafteeda inaan kolley qof u doodo oo hawshaa ka qayb gala iyo dadka kale ay doortay ama degaankayga ama nooc kasta yihiinbaba qof ka turjumo oo waxa ay doonayaan ay rabaan gaarsiiye inay noqdaan kolley yaan anigu yaan dee yaan filay waxaad naga warantaa musharax kasta wuxuu leeyahay bal sumad lagu eeganayo oo dadka taageerayaashiisu ay hadhow ridayaan adiga sumaddaad waa noocday bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin horta ilaahay baan ugu shukru naqayaa kolley sumadda aan bakhtiya nasiibka anigu baas waa shimbirka baaska ayaan anigu helay oo iigu jira oo aan ku helay aadna waan ugu caloolsamahay waanan ilaahayna waan ugu shukrinaya waana ugu mahadinaya rajeynteeleg baad ka qabtay wallahi walaal taasi horta ilaahay bay ku xidhan tahay qofka soo bixitaankiisu waana wax qoran adiga dadaalka uunbaa lagaaga baahan yahay inaad dadaashood la timaado
لكن دلال كيقولون ما يرى نبغى نشحنا ميهم وأنا كوكان صانا هاي إن صوبح وهدان صوبح وأنا قف كحن أو على الحمى كتبا ميه وحن قال وحن هايون كل ترينتين أما إنه تبعه إن هوش نكمل ولا لا يكمل أمس بنا الله هو الأدوات أبو أمس مثلا الله أدوس ليه بدو ترينتين كارنتا والله هو حنو ترينتين هاي هرت بريجي هرة صدح السبع شري أنا جو وحن قبعة مانتا إن أنا حسب شرين لحد إنك مشرح إيه هرجي سك شرح بنا ووح كستو حسب كحنا ويسك كحري والله وحيابها كارك هذا كوسون عيا واحد فليسا إذا دركتي كله هول يرماها وحفظت ماها ووح فليس كجله دواني كوسو جابي وحن كوري أنا وحن قبعة إنه نول بيسكي حسب وياي حسب من فليس كوري هاي وحن كفر يقدر يمك تواد كرنا قصة النقطة هذه أساسية روح لست هي عبد الله إن راح نور تام يدكم بيسكي بسكو هذا يو بيلها إن أتسو كذا نستوش راح نسى حسب قونا كان بين كان وحبيد كذا إن بيرنا يانو يدكم تاكوين ايام بما كو شيغيا او ادي وخان جيرين او حسب هو كانو كان لمن خطا لكن دي كما هب تسك حسب يقول يقول بيرين يا اما اني او قمر يا اما ايه مفصل يا انه واحد اد وين ولا تلمامي كلو يحيى لكن هاوش اوردر بقول كيبا بقول اد اي كو دعايسا اي اي تامنايسا ba anigu wax filayaa oo aad ino wax xumaatay doorashadani aad iyo aad baan anigu wax xumaayno wax xumaatay way wax isku rogtay mid qabaliya wa doorasho qabaliya yaa isheen li sidan san ruuxa qaba wa doorasho qabaliya halkii lixdan jiba lidii ugu dhacay nin walba halka uu ka taambay garanaya iyo cida uu tagaya iyo cida uu hadlaya iyo cida aad socota waa beesho nin walba cid kale uu aaminaa aad bay ugu adkaanaysaa sida uu aaminaa marka anigu horta aad baan ugu xumahay inaan mid qabaliya nagu noqon waxaan arkaysaa nin adiga kulmiye kulaa oo kulmiye kula jooga oo aan reerka uu kulmiye ka sharaxnay ama aan kulmiye ku jirinay ka sagalow ka sharaxay isagoo kulmiya ayuu wuxuu kuleeyay maahmaahba waxay noqotay qofku xisbiga uu ku jiro maaha xisbiga kale inuu dhacdo mar walbana inuu dhahdo calooshana ugu baynu nahay codkuna xisbiga uu jooga uu leeyahay ama reerka uu ka sharcay codkuna waa xisbiga ciyaartana waa xisbiga kale uu joogo wartaan bal qofku hadduu ninka reerka uu ka sharcan yahay kulmiye wuxuu koodanayaa aloo shana ugu baynu nay ciyaartuna waa ucid codkeenuna kulmiye weyaan laakiin oo ka tigtumaysa inuu labada kalaba been ku qaawa uu sheegayo laakiin codkiisu uu yahay halka ninka uu reerka uka sharcayaao oo maahmaah ka noqoto meel kastoo iminka la joogaba la yidhaahdo waanan anigu aad baan ayaan uga xumahay horta inaan noocay naga noqoto waanan intaas baan dee kolley kugu soo gaaray ugu dambayntii bal dadkaad codka ka sugaysay taageerayaasha kuwa anaga kuwaa qabiilkee ku garab jooga ha noqdaan ama cid kaloo dee sidaada kugu raacda waa ha noqotee maxaad usoo jeedinaa wallahi waxaan usoo jeedinaa horta kulay taageerayaashaydu way kulay cid walba way noqon karaan ama qabiil ha noqdaan ama in kalaba noqdaan nin kasta oo musharaxina uu leeyahay in qabiilkiisa inta ugu badan ee taageersana iyo in kaloo taageersanba anigu kolley dee taageerayaashayda ugu badan ee aabbaasha ee aan ahayn ee kale aan tirsanayaa waa bahda isboortiga oo aan ku faanayo oo aan leeyahay kolley nin ka tirsan baan ahay oo u halgamaya oo ka meesha u galay ah oo iyaga dartood u galay ah iyo beesha kale ama dadka kale taageerayaasheeda aba waxaanan ku buurinayaa ama aan leeyahay kolley ciddaan meesha u galay ciddaan u socda waa idinka waxaanan filayaa inaad taageerada adii haysaan aad xoojisaan qayb kuwa halkiisoo ilaahay baa dee ayaa wax bixiya oo dee qof walba uu waa taasi waa halkeega laakiin aad iyo aad baan ugu rajo weynahay waanan qabaa qof dhalinyaro baan ahay waxaan filayaa malaha kolley dadka hargeysa ugu sharaxan inaan ka mid ahay da'da ugu yaryare soo sharaxday abdulaahi xuseen ige aad baad mahadsantahay waa la musharax ka tirsan xisbiga kulmiye oo qayb ka ahaa barnaamijyadeena taxanaa inuu ahaa aan isku baraynay musharaxiinta gobolkan hargeysa iyo taageerayaashooda dadweynaha kala duwan ee gobolkan hargeysa ku nool ka mid ah waxaynu weli ku gudatay bixinta kala duwan ee iyagu u tartamaya tartanka musharaxnimada ee golaha wakiilada loogu jiro